كديب عرشة رحمت كي بيت دجانا دي كلا دوناي سامي نبارها يو حكت اللعي شو بنبيو دايو نفوي قار كم يددت كي كلا دوناي حول دقة ضاها هل كاي قار كلا نو تيفان حنون كاس عسبيتال كلا دونو كي هل دجانا دني قبل ذا بريكا سومالي لان سدو كلا حنون كني شو بنبيو كي يو حكت اللعي جودها مقالة برعي دجانا دا كلا دوني هاسي مادا تلفيشن كستار يو حوقر بقاتي سدو حقو قال لها حال دني شو بنبيو كي كد اللعدي قبل دني بريكا سومالي لان كارهان قبل كني تقدر يو سامين تكلا وأنا وجهت الشعب كا أقسمها عسبتال كجودة مجال دبرعو دكتور عبد الكريم هيان محمد أي واحد فافين كبحية حنون كنيش بنبيوت كا مدد يسعودي بكان كوسور ردي سدوا كلا سدوا ولا تعالين كعسبتال هانا سدوا ودكتور نهاي دلك وحصو وتحدي حالة عبارات ومدة دير ترتي حالة صار رانكرا يو ويكسي دريس مر ومركز دمبيسا حالة سوحي أبورتاي دتك يقوى أبورتاي نفق ضرر ولا مروانا وليبنا عروس يريرو بدن يدك ووين إن نفق ده ردي مركي سيسي عدين يدنو حسي كان تحاونا بدن إن بدن أيوة ندلا عن حاونا ده وحوه ري مركي هراء حنون نضل الله يغنى تدعى على أو دبعت بدن كهيجي بلشة جودهان دجانا ذكر دوم كنال تامر كدن لقسي جورو وحياة نتيمي إن شوان شوان كاسوها شوان بيوت كاسو دجانا ده كلب بدنا إن gudahan ustaalka burco oo aan ahay gaasimihiisa ee waxaan soo gaaray dad badan oo 500 qor dhaafaya gudahan dhaafaya dadka na soo gaargaaray xaaladahooda marba marka dambeysa wii sii siyaadaysay ee laakiin filla alhamdu markii waxaan sameeynaa ka gaashaabnay inaan ustaalka bal meel gaar ah uga saarno taas iskuul neeraska ku qabsan ustaalka loo faaruqiyay ardayda laga joojiyay dhamaan waxbarashada ee gacanta ku hayeen een taamirkii la sameeyay een waxa lagu sameeyay shaqala gaar ah oo waliba u badan ardaydii goobta wax ka baranaysay ee seniorka hay'adii qalinjabinta ku dhaweeyd inay ka hawlgalaan goobta shaqadooda een caawiyaana bulshadooda kala duwan ee u tabaleysan xaaladda abaareed xaaladda caafimaad xaaladda shuban iyo xaaladda awoodoodba een shariicadu ka sii horeysay een war war ka mid ah uustaal ku yaala ayaan idan karatiimeen u sameeyna karatiimeen macnaheedu waxa weeye inuu maxay bulshada inteeda ka badbaadi oo ka badbaadi xanuunka kuwan way qaadeen laakiin ha qaadaan cidi aan qaadin way inuu noqoto qaar safety ku jira oo wadada badbaadada ku badbaadaya een marka la eego nambarka guud ahaan soo gaaray uustaalka iyo nambarka dhimashada waxaad moodaysaa aad iyo aad u kala duwan yihiin tusaale ahaan meel ay 500 oo qof ay soo gaareen guud ahaan inta shubanka soconayay oo less than 5 qof wax ka yaraa dhinteen macnaheedu waxa ka dhiganta percentage ka dhimanaya iyo nambarka dadka soo gaaray qof soo gaaraya aad iyo aad bay u kala gadisan yihiin een farriintan faray bulshadeeda een sida ay wadoognahay xanuunkani een waa xanuun la isqaadsiin karayo waxaan isku qaadsiin karaya guriga inta badan waxa naqaanow maxay goobaha lagu wada nool iyo xakamaynta guriga goobaha lagu kulmo xakamaynta meelaha badan maxay taa laga wada cuntay ayaa kamida een goob kasta oo lagu wada kulmo oo number ka badan hal qof ay ku kulmaan een ka xanuunka qaba iyo ka xanuunka loo gudbin doonaaba labaduba mas'uuliyad ba ka saaraan sidii maxay talay xanuunka maxay tola tacaalan tusaale ahaan ka xanuunka qaba wuxuu u baahan yahay sidoo weelkiisan xanuunka wali qaadin u badbaadin lahaa waa inuu inta badan ku dadaalaa farxalka oo walibana uu isticmaalaa maxay saabuun oo inta badan saabuun ku farxasha ka bac mar walba maxay talo dareemo xanuunadan u dareemo iyo markuu dareemo xanuunkana waa inuu degdeg u soo gaaraa loo soo gaarsiiya goobta maxay talay caafimaadkaasi loo dabiibo ilaahay ba dabiib haye geesta kale maxamed umar faarax oo kamid macallimiinta kala duwan wax ka dhiga dugsiga barashada caafimaadka ee magaalada burco oo ah xarunta u gaarka ah dadka soo riday xanuunka shuban biyoodku ayaa waxa uu ka warbixiyay dadka xanuunku soo riday sida uu la tacaalan isagoona sidoo kale fariin caafimaad oo muhiim ah u soo jeediyay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer waqtiga iskuulka la xiray ee looga dhigay isolation ka ama karantiinada waxa ahayd 12kii bisha ilaa iyo hadda intaa uu xiran yahay iskuulku waxana meesha lagu dareeyay dadkii bukaanka ahaa ee bukaanku runtii uu soo kordhayaa inta badan oo kor buu soo kordhayaa waliba inkii roobabku da'een wuuna badan yahay nambarkiisu dadkuna wuu badan yahay maalintii dad badan baa soo gala 30 celcelis ahaan beerdhey fariinta caafimaad aan gudbinayaa waxa weeye goobaha biyuhu dadku ay ka cabayaan ee ah dhulkii xooluhu ku baqteen haddii ay jirto in ay ka bahalkeeyaan oo ay sameeyaan inay ka fogaadaan oo biyo nadiif ah ay cabaan soo kale booqashadii goobii dadka lagu hayay ee shubanka oo kale taana inay dadku booqashadii joojiyaan oo dadkii qof kaliya loo ogolaado si uu qofku u noqdo karantiin oo aan dadkii kale aan u gudbin waa Khalid Bakayle fogaanada goxorta Star TV burco